أنا دول كان كشقي صدح ميل وكلية سوبر أفر ماي كان كشقي ما دت كأربعة نتشعل هذي قرنو يعني مدوا قرنو مدوا عدالي من نوع لفولة دت كخير لفولة دت أضف يعني وشرف مدام طبي حمر نوع كشقي وحن كشقي مركان لفولة كبر حدا وحن كشقي ميل أورينتي للدي بتوبر دي بتوبر ومحاطة هاي معلمين تيم تحام بلقى قاعد تشري marka laga qaado kuwooda aad u fiican la foola la geyn jiray kuwooda meel dhaxaadkaana oo ama xoogaa u baahan in la soo dhiso dibitoobar baa la geyn jiray ninkii aad u liitana dee nabaday weeye saddexdaasaa loo qaybi jiray anu markaan la foola ka baxay oo dhammaystay waxaan لي بدل ماشى عدي بتوا بركة لح بلاد ما كشقيني حمر ماشى هذا هو يوينك جورج هو يوينك بقول له جودي كتيري ومركا معلن جامع هانا كتيري بقول له جودي كتيري مركا بيسك اللي مركا جهر يانو أخ سومالي وحكود جنبا عن كود جو كان وحنو كق قرر مركا نتوجننا وحنو كق قال لي امتحان كي أخ سومالي مركا سياحد مركي لقادي وقف دتك الشغالة هون قف كي كل عين نبضي الصومالي قرأ الكيسي وحا مركا هلكا سانو تشوغني وحا كلو ينا جرتي برغاس الصومالي ماركتي واتي القري وبواكتا الصومالي يوحا لبلابي مركا وحنا لو ارنشري ريدي الصومالي ايانو مركا نلوسو دير انجريسي اها مركا سانو ارنشري af Soomaali keenay kulli ardada macallimiinta wax walba la dhexdhig jiray intaan fasalka aad geynaysa waxaad oranaysaa eriga mahtaqaanin ka mata isagoo ingiriisi ah lagu siinaya af Soomaaliad u bedelaysa jaamacadaha aad dibadda aan tagay waxay ahaayeen markii ugu horreysay waxaan tagay Eastern Michigan waxaan u tagnay waxbarasho waxaan la kulmay ninkii diinka ahaa dhinje baan kula kulmay نحن كلو بريتل أورينجرو إسنا لفوا لدين كاي هان شري بان كلا كلا ناي أنا كورس فيزيك سان قادنا يي بركا واحد لبا واحد هو سميني لاب كا واكش غين شري أنا جيو دور كلا أو أرضية أو مركا لاكس ماسترز بروجرام كودا لاب كا أنا كش غين شري حوجا مشهر أنا كو قادن شري كورس نوادي شري كورس هوس أو أرضية عصوب إيه قاطان بان دیگه چی رو فیزیکسه مین لیو حکومت سابسنا فیزیکس کیو هاوس هولد یعنی هاوس هولد کو یعنی قبول کلایل که ادو حس حیاب ساتو کلاس کاس نو اجلی چی ری آنگو دو رو بانو کچی ری و لاشن لح بانو های سومالی دیگه ده وحی کوی منیسی و گوین وحی های و حالا ربع چام عده توشن كده إن ويفر لقاعد السماية، ويعني هذا بحين هذيك كله وحي وحب بحين لها كوي كصاد دري مركا يجو نمر هبان مركا وين معلم الوسية the same مركي دميان مركا تيد دمي وحن قاعدة education وارد ما يست وارد نقضي وحن شو جي لفورا وحن كن نقضي department head physics كا وحن هان شري associate dean for student affairs student affairs كان صوحها mainly قف كعانا لكين تري دينك لكن وحي شقاء هلا وضع يانا ودشري ها مركا أرداد السوق ليس أرداد بحيس كوا قلين تبين يا معلمين تسكول الشبكة لو دريو وحي كورس يدو سيو بحيان جدول كسال لو قصة ماين وحن شوغي أدوغو مركي دمين وحن إمي اي دي وان كي أدو دمات كيس أدو 82 جيمس كده إلى إيو 87 كي أدو لحسن وما راح سنتشو كي كهرية أنا وحناها وحنشو كي مركي هرا وحكي دقيقة أنا ويرا وحنشو كي ما قاشن يوح أدو يرا وحنشو كي كام عدد بدل ما نهشيس الله سماي سنتي أنا نقشو كي كاليفورنيا UCLA ساسكاتشوان ميلا يرادو بحر كي هاي وحاس ودن يو معلمين تكايمان ايه يو قارة تكايمان ايه يو والو لشقين جر تاسواتا
waxyaabahan scholarshipkii ugu horreeyey ku xusuusto iyadu waxa weeye waxaanu tagnay meel la yiraahdo waxaa la yiraahdaa marba waxaa naloo qabtay workshop ardada afrikaanka oo dhan oo sanadkaas soo gashay Philadelphia naloogu qabtay markaa waxaa nala yiri waxyaabahan ka xusuustaa waxa weeye perceptionka bani aadamka iyo aqoontiisa su-aashii ugu horreeyee nala weydiiyey baa waxay ahayd idigu hadda Maraykan baa timaadeen waxbaa baranaysaan nimankii aada ka timaadeen ka warrama waxaanu ihi dee nimankii dee waxba ma baranayaan waxaa nala yiri taas ma jirto qof kastoo bani aadama sidaad ugaga timaadeen maaha waxbuu intaa baranayaa mid kale waxay ahayd perceptionka ah kulligay oo annagoo lixdan afrikaana baa waxaa halkaasoo kale waxaa nala soo tusay bahalkii cube halkaana meel waxa kaga qoran laba meelood isku beegan oo xagga damaa waxa kaga qoran nacayb ama hayt iyo laf waxaa la yihi labada keebaa kuu dhow waxaa la yiri waxaan yiri kulligay waxaanu yihi haytkii baa noo dhow yacni saasuu noogu soo baxay markaasay waxay yidhaahdeen waa perceptionkiina meel bay ku wada dhegan yihiin isku inna waa jiraan waxa weeye noloshiina iyo saa usoo korteen baa waxa adkaa nolol adag bay ahayd that's why you see the hate near than jacaylkii mid kalena waxaa nala tusay yani perceptionka bani aadamka nin laba nin oo is-eryana waxaa nala tusay meel sawir ah yacni film dhaba ah oo dad experiment lagaga qaaday dad shir weyn oo adug dad ilaa 200 ah oo hool weyn fadhiya oo hudheel ah ayaa halkaasoo kale laba nin oo is-eryanaya nin minti wata iyo mid kaloo dhiig ka daadanayo wax dhiigu eeg oo kale shaararka iyo waxaasoo cararaya is-erya nin waa nin madow ninna waa nin cadaana dadkii meesha fadhiya baa waxaa la yidhi keeba maxay ahaayeen labadiinni bal sifeeya waxaad aragteen waxay yidhaahdeen nin cadaana baa waxaa eryanayay nin madow oo mindi wada actually opositekii ahayd yacni markaa dadkaasu maskaxdooda may gelin nin cadaana yacni criminal hadday jiro waa nin madow bay u haystaan ma ogta yacni markaa waxay yidhaahdeen always waxay iska ilaasaan precocessions bay taasu ahayd tii kale markaan tagnay Minnesota jaamacaddan galnay education baan baranaynay oo PhD programka markaa wuxuu lahaa oo ugu weynaa wuxuu ahaa horta center baanu ka mid ahayn center for international education centerka markaa qofkay soo qaataan either waa inuu ajnabi yahay ama waa inuu ahaadaa qof Maraykana oo laba sano dibadda wax soo arkay oo ama kasoo shaqeeyey markaa meeshii baanu ku jiray sidii yacni waxna dhig laibrariga ka shaqay arday homework u samay anigu waxaan ka shaqeyn jiray mar bahalkii macallimiinta maaragtay dadka loo tababarayo baan gadaal u fariisan jiray oo waxaan qiimeyn jiray inay siday wax u dhigayaan waa qoreysaa naag professorad aada u dhiibeysaa oo hadhow iyana oo aada business garaynaysaan wax soo qaba waxaan kaloo laibrariga waa ka shaqeeyey laibrariga waxaan ku arkay wax allaalay wixii soomaaliya lagu qoray can you imagine baflet yar lahaatee kobi baa ka yaalay yani waa ka yaabay markii dowladdii burburtay oo dadkii xamar iyo meel kastaba qaxootiga noqdeen oo cararayaan waraaqaa naga soo gaaray dowladda Maraykanka la leeyahay maaragtay dictatorship-kii waa dhacay iyagu markaa wax fiican bay filayeen bilowgii markaa waddankii baad ku noqonaysaan u diyaar garooba markaa ilaa in tobaneeya baanu ahayn adigu ilaa lix naga midi markaasaanu graduate garoobayn ama waa noo dhammaatayba
marka waxaan ku fikiray haday wadankii lagu ma noqon karo anagu ognahay reerihii baan nala soo hadlaya dadkii baan naga soo dadkii kismaayo qararay baan nala soo hadlaya ku xaga bari u soo qararay baan nala soo hadlaya marka waxa adigu ku tashanay inaan galo Canada laakiin ka hor inta ka hor waxa yaray jirtay in aanu tagi jiray maaragtay meelaha shirarka waaweyn ardaydu marka miis baan u dhigan jiray aanu leenahay dad kayaga qaxooti bay noqonayaan Kenya gelayaan Ethiopia gelayaan marka waxaan rumaynaa inaad wax u urursaan marka way u ururin jireen hay'adaha baan xanaaga la qayb gal jiray iyagu ah dadka safalka iyo iyaga ba nafriixi jiray oran jiray meesha fariista sheekadiina ka sheekeyay class la hadla dad la hadla wax saas taasina way ka horaysay marka laakiin se markii dambe intayadiiba Canada baan isku shubnay waa sharci ahaan nala ma aqbali kareen sharcigu wuxuu weeyey wadan baa ku soo dirsaday waxaanu kala saxeexanay marka inta wadanku hagaagay si joog laakiin wadankii baad ku noqonaysaa Canada marka aanu galay waqti bay qaadatay xataa nala aqbalo